markii aan halkan imi runtii waxaan is lahaa dharka la karinayo waxa la yiri dhar baa la kariyaa dharka la karinayo ma waxa loo kariyaa sidii cuntadii oo kale digsigan baastada ku shubo kale baa u malaynayaa laakiin hadda waan fahmay macnaha uu leeyahay dhar karinta waxay tahay inaan digsiga lagu daboolayna marada aan lagu dhex ridayn aad baan u fahmay mahaddaasna waxaa iskale ilaah iyo macalimiinta iyo maamulkii iyo hay'addii dhammaantood ardaydan oo dhan 60 qof ayaa ka qalinjabiyey macadka farsamada gacanta ee qarno muddadii ay halkan wax ku baranayeen oo ku dhow sanad waxa ay dhigteen 10 kala duwan oo la xidhiidha dhar karinta tulistooda habaynta soolarada iyo ka shaqeynta korontada ciladaysan munaasabad kooban oo ay ku qalinjabinayeen jiilkan cusub ay soo saartay xarunta macadka farsamada gacanta ee qarno waxa goobjoog ka ahaa maamulka degmada qarno gudoonka gobolka karkaar madaxda macadka farsamada gacanta qarno maamulka waxbarashada aqoonyahan culimowdii ka hor bilowga xafladda waxaanu la kulannay qaar ka mid ah ardayda oo gacanta ku hayay tijaabinta casharadii ay barteen iyagoo na tusay qaabab kala duwan oo loo farsamayn karo korontada ciladaysan ama soolarka ugu horeyntii Jimcaale Cali Geese maamulaha macadka farsamada gacanta ee qarno ayaa ka sheekeeyay marxaladihii ay xaruntan soo martay dadaalada ay ku bixiyeen ardaydan qalin jabisay xirfadaha ay dhigteen iyo cidda ka caawisay waxaan maanta nasii u helay in meeshaan aan maanta ku soo beegano arday ku qalin jabinaysa oo tiradoodu dhan tahay 60 arday oo kala bartay 4 xirfadood oo isla socda laba xirfadood baa isla socoto gabdhuhu waxay barteen kharkhaan iyo waxay barteen dharka sida loo kalariyo wiilashuna waxay barteen korontada iyo soolarka ilaahay mahadiis weeye waxay dhiganayaan 8 bilood mashruuca waxbarashadu waa iftiin waa mashruuca gurigaana ku jiro maanta dhisay waxa abaalkeedii mahadeeda iskale wasaaradda waxbarashada Save the Children baad uga soo shaqeeyay labadaas oo joint ku ahaa ayaa mashruucan ka soo shaqeeyay ilaahay mahadiis weeye dad aad u badan baa ka qalin jabiyay mashruucan dad 2500 oo qof gaaraya ayaa Puntland ka qalin jabiyay mashruucan oo ma taqaanay xirfadlayaal ah intaas markaan ka yimaado waxa muhiimad inoo noqoto maanta inaan naga soo qayb gashaan xafladan waxa wali iyadana naga qayb gali doontaan waxa la siin doonaa tulis iyadana waa ka soo qayb galeysaan oo ay ku shaqo tagi doonaan insha Allah billahi kariim ma taqaanaa marka waxaan ugu taaniyeynaynaa oo aad ugu taaniyeynaynaa inay maanta yihiin dar barbaraata ah waxay ii sheegay ardadu qaybtood waa horey shaqo bilaabeen marka ilaahay mahadiis weeye gudoomiyaha degmada qarno Cabdi Saciid Cismaan gudoomiyaha waxbarashada degmada qarno Cabdullaahi Cabdi Cali Faande gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaal Eri ayaa dhankooda ku bogaadiyay maamulka macadka dadaalka ay wadaan waxayna ka hadleen ahmiyadda ay leedahay barashada xirfadaha gacanta oo muddo runtii bil ah la soo baranayo xirfadatan oo isugu jirta wiilasha iyo gabdhaha oo runtii wiilashuna ay barteen koronto iyo soolarka gabdhuhuna dharka iyo cilaanka waxyaalaha la midka ah aad baan u soo dhaweynaynaa runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in maadadatan soolarka in lagu soo daray oo runtii dhalinyarada hadda ka soo qalin jabisid ay ka qalin jabisay ay soolarka magaalada wax badan ay in ay ka qabtaan loo baahan yahay dugsiga farsamada gacanta ee degmada qarno xaqiiqatan wuxuu magaalada u hayaa adeeg la dhigi karo waa adeeg u dhigma shaqooyinka ay dugsiyada degmadu u hayaan oo dhan marka la isku soo daro waayo ardayda dugsiyada inoo dhigata dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare markay dhameystaan jaamacada iyo inay ku sii biiraan inay waxbarasho sii wataan un baa suuysa laakiin qofka halkan ka soo baxa automatically horay suuqa ugu biiraya dadkuna caawinaya naftiisuna caawinaya caalamku wuxuu qiray Puntland inay Soomaaliya meesha ugu sareysa waxbarashada ay tahay haday tahay waxbarashada tooska iyo tan hadder non formal education ka labadaba haddaan u soo noqdo ciddii qabatay iyaduna oo garab ka siisay wasaaradda iyo centerka iyo mas-uuliyadda iyo macallimiinta aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan ugu mahadcelinayaa iyagana u mahadcelinayaa dhalinyarta ka qayb gashay barnaamijkan oo ka faa'iideystay kuwa hore iyo kuwa dambaba
قار كمده مسؤولين تي كقيب غالي حفلة دانو كمده الشيخ عبد غني قرناوي انجنير عبد فارح دلويني محمد محمود ديري ودنكو دو قوبتا كهد لأي هم بليو ادري ارديد قلي جبسي قفك فرسامي قان كاه اتيتو دبي عديس يهب دغن كيس حرفديس وهرمريسا قفك دبي عدو ونكسن اخلاق داله تدك بشدو اجعليه مره دي قورتي الغاتي labada sano oo horeysa dadan aad ugu shaqeyn iyadii adoo aan baranbay noqonaysa waxa la kala ogaa shaqada lama siin ni shaqo ku siinaya ma jirto adaa dadka suud daraya oo fudarka turaan iskala fariisanaya haween muddo tulaysan la saaxiibaya marka xirfadaha noocaasi waa waxyaalaha looga hormari karo ee dad deegan degan ama qof ku hormari karo wax barashada sidaaba waxa loo barta walaal ma aha inaan ku barayno lacag ku qaado oo lacag badan ku heel oo milyar ku noqmo aha waxa yiraahdaan educate your children to be happy qaar kamid ah ardayda ka faa'iideysatay barashada xirfadahan kala duwan oo u bixinaya macadka farsamada gacanta ee qardho ayaa mahad u jeediyay dhamaan intii ka caawisay sida ay ku heli lahaayeen aqoonta halkan xogaa mahadcelinayaa hay'adda safety children hay'adasu noo fududeysay inaan barano wax barashada ah ee tay andhay kaasoo wax badan na tari kara wadaa hadda meel kale aan tagno aad uga faa'iideysanayno tahay waxaan mahadcelinayaa maamulka macadka macallimiinta iyo hay'adda saf jildareen iyo wasaaradda waxbarashada Puntland iyaga ayaa mudnaanta leh sababtoo ah iyaga noo hirgeliyay inaan maanta barno xifadatan Cabdi Axiis Yuusuf Aamir gudoomiye ku xigeenka koowaad ee gobolka Karkar oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa xusay dugsiga farsamada gacanta iyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda waa ku bogaadinayna waan uga mahadcelinayna soo saarida jiilalka waxbaranaya oo farsamada ah sida ugu dadaalayaan in ugu helan yihiin waagu mahadcelinana wax leenahay inta kaga sil dhawaado qaar kamid ah ardayda ayaa hadiyada kala duwan guraanidkii xafladan gudoonsiiyay maamulka iyo macallimiintii muddo dheer wax soo barayay maamulka ayaa sidoo kale ka qayb galayashii munaasabadda tan waxa ay siiyeen agab kala duwan oo ay ardaydu soo saartay macadka farsamada gacanta ee qardho ayaa soo saaray boqolaal arday ah kuwaas oo maanta si weyn u anfacay bulshada isla markaana xirfadihi kala duwanaa ay halkan ka barteen kaga shaqeystay guud ahaan Soomaaliya macadkan ayaa bixiyay xirfado kala duwan oo ay ka mid tahay tolista dharka iyo karintooda cilad saarista korontada iyo soolarada dhaqashada shinnida barashada kombiyuutarka iyo xirfado kala duwan Maxamed Nadiif Shire warbaahinta dawladda Puntland qardho